kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ayaa waxa ay kalsoonidii kala laabtay madaxweynihii maamulkaasi galmudug axmed ducaale geela xaaf waxaana xilka qaadista madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ku codeysay 52 xildhibaan halka hal uu ka aamusa labana ay diiday xilka qaadistaani ay ku sameeyeen madaxweynihii hore ee galmudug xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ayaa waxa way ku soo beegmaysaa xildhi khilaaf xoogan uu soo kal dhexgalay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug iyo madaxda ugu sareysa dowladda federaalka soomaaliya kadib markii madaxweynaha maamulkaasi galmudug uu kasoo horjeestay go-aanka dowladda federaalka soomaaliya ka qaadatay khilaafka u dhexeeya wadamada khaliijka xamdi abuukar xasan xamdidhool raadiyo e t v ga city johar